وحانو نديارو نهي إيرانو كغن غارنو أرنكا لما يستركيس غوب كستا إيو ميل كستا أو أينو إسكو أفكارانو أنو هدانو نهي إرقادة إسحيل قانتي وانو إذين فردنا وانن إذي سوغينة maanta ay taariikhdu tahay 22kii bishii 2aad 2023 waxaan halka ka akhriyeynaa baaqa ujeedadiisu ay tahay baaq nabadeed iyo xabad joojin anagoo ah erga dhaqan oo isugu jirta salaadiin ugaasiyo iyo boqorro oo iskoodi isu xilqaamay kadib markii aanu aragnay dhiigga muslimka ee daadanaya iyo khasaaraha dagaalku uu sababay ee dhimasho iyo dhaawac tiro badan keenay iyo hanti badan oo ku luntay ama ku burburtay iyo baraka ku yimi dadka yagii deganaa magaalada Lascaanood waxa noo muuqatay inay waajib diiniya tahay ama mid walaalnimo ama ehelnimo in lagu dadaalo sidii dagaalka loo joojin lahaa oo aanu u sii socdeen sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda oo dhinac walba ah lana qaado talaabooyinka lagu hirgelinayo in xabadaasi joogsato lana xusuusnaado xaaraannimada dhiigga qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan yahay maalkiisuna uu xaaraan yahay iyo sharaftiisa intuba nebigeennuna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا مالنكي حجة الوداع سيدو كلام مالن تألفت إذا وحى النبي عليه الصلاة والسلام لا ترجعوا بعدي كفارا يدرب بعضكم رقاب بعضي أو نقولنا الضبضي قال لمو وغاركين بغارك كالقورتك قرحا sidaa darteed waxaanu kaloo ugu baaqaynaa walaalaha iyaga beesha dhul bahante oo ay ugu horeeyaan garaadada iyo dhaqanku oo ah madaxa ugu sarreeya ee guddoonka iyo culimada iyo guurtida iyo nin garboodka aqoonyahanka dhallinyarada rag iyo dumarba iyo dhammaan qaybaha kale bulshadu ay ka kooban tahay in la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa gogol lagu wada hadlo lana abuuro jawi ku habboon in la wada hadlo anagu haddaanu nahay ergada isxil qaantay waanu idin fadhinaa waanan idin sugaynaa waxaanuna diyaar u nahay inaanu ka gun gaadhno arrinka dhammaystirkiisa goob kasta iyo meel kasta oo aynu isku afkaranno waxaanu idinka codsanaynaa in arrinkaas aad ku eegtaan ama u eegtaan si mug iyo miisaan leh lagana aqbashaan ergada walaalnimo waxaanu dardaarmaynaa in marka ugu horeysa aynu Ilaahay ka cabsanno kana wada qayb qaadanno daminta colaadda innagoo hareeraha ka taagan iskana ilaalinno wax kasta oo hurin kara colaadda waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in intii inaga dhimatay uu naxariisto intay inaga dhaawacanteena uu booga dhayo inteena
أما دد كينا قريه وذي كبرة كأينا وسن بدأ أقصه إليه هذا ما أقوله وبالله توفيق. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها